dhammaan isbahaysigii ku midoobay bajeela anigu waxaa u bixiyey isbahaysiga bajeelaan u bixiyey maadaama ay tahay meeshii lagu galay axdiga lagu soo galay magaalada bacaadweyne iyo camaaraba waxaa u dhexaysay saacadaha u dhexeeya xoreyntooda waa ilaahay mahadiis haddana haddii ilaahay idmo waxaan horaa loo socon doonaa deegaanada haray oo ay caad iyo ka mid tahana waqti dhow baa la gaarayaa haddana ciidanka howlgal bay ku jiraan waqtiga aan joogno waxaa mahadaas oo aan ugu celinaynaayo kale ciidamada mujaahidiinta xaqudirirka ah ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka macawisleyda dhammaan waxaan leeyahy waa mahadsan tihiin guusha aad keenteenna soomaali way ku naaloonaysaa reer camaara waxaan leeyahay marka iyagana inay ka qayb qaataan halganka ayaa laga rabaa dhallinyaradan magaalada aan ugu nimid bacaadweyne iyo camaaro waxay u kala duwanaayeen bacaadweyne markaan soo galnay dad ma joogin magaalo dadkeedii qaxay oo dhibaato badan ay la kulmeen baa ka muuqatay camaara waxaan nimid meel camiran waa ilaahay mahadiis marka waxaa la rabaa marka dadka magaaladan jooga inay macawisleydii ay maanta hawsheedii bilaabaan oo ay halkan ka qayb qaataan oo cadowga laysa kaashado soomaalida kalena waxaan leeyahay iskaashiga faa'iidada uu leeyahay waa muuqataa maanta waxaa dhici kartay saddexdan beelood mid walbaba dagaalka hore uu u galay dhibaato badanna way la kulmeen laakiin markii la iskaashaday guushiina way soo degdegtay khasaaruhuna waa yaraaday marka haddii la iskaashado oo si niyada lagu wada shaqeeyo cadowgu kuma jiri karo meeluu harsadayna ma helaayo xalay xoogaa helayna waxaa ka mid ahaa kuwii halkan ka cararay habqankoodii inay reer miyigu qoryaha ka qaateen oo ay qaarkood meelaha isku dileen qaarna ay aq u dhinteen waxaa la soo sheegay kuwo meel cidla ah oon ugu baktiyey meelay harsadaan intay geed walba ka baqeen marka waxaan filayaa gobollada kale ee soomaaliyana inay sidaas noqon doonto insha allahu tacaala galmudugna way xoroobaysaa dadka marka reer galmudug muxuu ahaayta waa dhoweyto lahaa galmudug wax kama socdaan ha arkaan galmudug meesha ay marayso reer galmudugna ayagaa xoreyn doona soomaaliya insha allahu tacala.